waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda reer Shabeelle inaan la wadaago muxuu ahay warar ilaa iyo saakay laysla dhex maraayay oo social mediahana wax badan lasoo geliyey, dad mas-uuliyiinuna ay soo geliyeen oo la xiriirta safarkii labada madaxweyne hore iyo wafdiga la socda ay ku tageen magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne sidaad la socotaan waxaa ayaamankan oo dhan aan la tacaalayna furitaanka airportka, oo marna xiran markii roobdo, marna furan markii u qalalo. Xalay muxuu ahay 8 saac iyo bar ayaa waxay soo wacay madaxweyne ku-xigeenka Reer Shabeelle oo ii sheegay in wafdigaas uu Beledweyne ku soo wajahan yahay, maadaama isagu hadda uu Beledweyne joogo, anigana hadda Xamar aan joogo. Waxaan u sheegay in muxuu ahay haddii roobabka ilaa xala da-ayay, ilaa fiidkii da-ayay, haddii ay muxuu ahay aysan dhibaato xoog leh aysan gaarsiin, in aniga iyo ra-iisul wasaaraha naftigeennu aan u soo soconno. Marka gurmadkaas guud oo dadka loo sameynaa inay berrito oo maanta ah inay maaragtay maasha Allah ay barako badan meeshaas ka dhici doonto, sidaasaan muxuu ahay annagoo welwel ka qabna xaaladda airportka iyo xaaladda muxuu ahay runweyga ayaan ku kala seexanay. Saaka 6:6 waxaa ii soo diray warbixin aan idinla wadaagi doono Joint Air Services, muxuu ahay ururka la yiraahdo oo hawada muxuu ahay informationkeeda lagu wadaago, oo dowladda iyo AMISOM iyo UN-ka iyo kulli informationka ay muxuu ahay ay ku wadaagaan. Waxaa la ii soo diray warbixin ah in 600 mitir oo runweyga ah, gaar ahaan dhinaca bidix, inay biyo fadhiyaan. Sawiradii waa la ii soo diray inaysan diyaaraduhu ku degi karin oo ay ku simbirirxoonayaan, gaar ahaan diyaaradaha waaweyn, maadaama runweygu uu yahay 2000 mitir. Haddii 600 mitir ay halaysan tahay 1400, laga yaabaa in diyaaradaha yaryar ay ku degi karaan ama helikobterada. Recommendationkaasaa la ii soo diray. 2:27 waxaan wacay madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuu ii sheegay inuu airportka ku jiro. Waxaan rabay inaan la wadaago macluumaadkaas oo ay raadi madaxweynuhu airportka waa sidaas, annaga naftigeenu standby aan ku jirnaa. Runtii aad aan ugu xumahay. Madaxweyne Xasan Sheekh si kulul ayuu wuxuu ii yiri, adiga madaxweynaha tahay maxaa kaa galay mataqaanaa civil aviation? Runtii waa runtiis badanaa anigu mataqaanaa howlaha diyaaradaha iyo wixii dega iyo wixii kaca iyo kuma mashquulo, laakiin maanta maadaama ay xasaasi ahayd wafdiga socdaahuna wafdi muhiima uu yahay, laba madaxweyne mataqaanaa hore xil dhibaano xaaladda laga dayrinayo, safarka uu yahay high profile, yacni go-aanka degidda iyo kicinta inaan anigu qaato ayaan go-aansaday. Waxaan yihi madaxweynu waa runtaa, laakiin maanta oo kale maaha. Maanta meeshaas wixii ka dhacay mas-uuliyaddeeda anay i fuushaa, anaana go-aankaas qaatay, bal aan sugno almiino ilaa 5-6 saac muxuu ahay inay qalashaaba laga yaabaa. Runtii xiriirkii aan la sameynay muxuu ahay dadka dhulka jooga iyo AMISOM iyo guud ahaan muxuu ahay annaga Reer Shabeelle dadka jooga, xaaladda runweygu waa soo hagaagaysay, laakiin weli recommendationku wuxuu ahaa diyaaradii oo mataqaanaa weyn inaysan muxuu ahay aysan isku degi karin. Macluumaadkii aan air operationska aan isla qaybsanay iyo masajyadii haddaad doontaan waa idinla qaybsan karaa. Recommendationka ugu dambeeyey wuxuu ahaa Fokker 50 inaysan ku degi karin oo weliba raran oo wada buuxda. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne Sheekh Shariif iyo wafdiga la socda gurmaday u socdeen, degaankoodii u socdeen, karaamay nagu leeyihiin. Sababan annaga aan u hor istaagno ama aan u diidno ma jirin, mana jirto. Waxaan door bidaynay inaan maanta runweyga baxnaanino, berrina ay baxaan. Aniga naftigaygu hadda berrita inaan baxaan rabo Beledweyne aan aado ayaa ii qorshaysan. Nasiib darro Prime Minister-ka raaci rabay, ka faa'iidaysan rabnay, berri safar ayuu galabta yahay, ma suurta gelayso. Waxaan rabaa marka wararka social media la gelinayo, la leeyahay Reer Shabeelle noo diiday, muxuu raadaara nala ka densaday, dowladda noo diiday, kanay ahayd, kaasay ahayd, muxuu ahay wax jira maaha. Waxaan si gaara aan uga xumahay baaritaan aan ku samayn doonaa shirkadda diyaaradda iskale, oo runtii
si unprofessional u dhaqantay oo wafdiga iyo madaxweynayaasha mar walba lahaa annagaa riskiga qaadanayno, annagaa riskiga qaadanayno, waa ku degi karnaa. Go'aanka diyaaradu inay dhulka ku degi karto inaysan ku degi karin, go'aankaas bayloodku iskama leh, rakaabkuna iskama leh. Waxaa iska leh hay-adaha u xilsaaran iyo dadka dhulka jooga oo ka warrami kara xaaladda dhulku ku sugan yahay. Shirkadaasu waxay ku xadgudubtay ethicska iyo professionalismka duulimaadyada waqtigeedaanan aan kala xaali doonaa. Hadda iyo dan diyaaraddii walwal badanayna gelisay inay baxday, inay joogto, inay soo noqotay, inaysan mataqaana soo noqon, waa ku wareernay. Xataa civil aviationku waxay noo sheegeen diyaaraddii inay beledweyne ku degtay in kale inaysan kala ogeyn oo raadiyeyaasha aysan ka jawaabin. Runtii walwalayna gelisay in diyaarad intaasoo mas-uula wadda inay raadiyihii laga wacay ka response ka bixi weyso oo ay iyadoo indhala degto. Waxaa kaloo naloo soo sheegay diyaaraddu inay dhowr jeer isku dayday inay runweyga ku degto, dhaaftay, soo wareegtay, ku soo noqotay. Riskiga intaas la'eg iyo mas-uuliyadda intaas la'eg iyo tahlukada intaas la'eg shirkadaasaa qaadatay. Waana kala xisaabtami doonaa wafdiga iyo iyo labada madaxweyne hogaaminaa hadday nabad ku degeen, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Annagana kurbadii waa naga degtay, laakiin sida ay yeelaan iyo sida maanta wax u dhaceen si laga fiican yahay ahayd.